waxaa maanta magaalada Garoowe ka furmay kalfadhigii 24 ee golaha deegaanka degmada Garoowe. Kalfadhigan ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii dowladda hoose ee degmada Garoowe 4 bilood ee ugu dambeeyay. Gudoomiyaha degmada Garoowe Xasan Maxamed Ciise ayaa waxa uu sheegay in ay dadaal dheer ugu jiraan sida caasimadda Puntland loogu heli lahaa baahiyaha ka maqan ee adeegga bulshada. Waxaa degmadu samaysay seere magaalada Garoowe lagu wareejiyay, kaas oo golaha deegaanku ugu talagaleen in 20 sano ee soo socota caasimadda Puntland ku fido, iyadoo dhulka gudaha soo galay oo ah deegaanka magaalada master plan loo samayn doono. Dhulka seerahaas ka baxsana waxaa golaha deegaanku u qorsheeyeen inuu noqdo dhul daaqsimeed aan cidina gaar u sheegan karin, si loo ilaaliyo badqabka dhulka xooluhu ku dhaqan yihiin iyo amniga guud. Waxaana hadda isu diyaarinaynaa abaabulka shirweynihii lagu ballansanaa ee ismadu hogaaminayeen, la isuguna diyaarinayo burburinta calaamadaha laga samaystay dhul daaqsimeed. Magaalada Garoowe ma laha dabdamis. Markii dabka kacana waxay dadweynuhu dareemaan welwel iyo rajo xumo. Wuxuu ahaa mid xanuun badan oo raad ku reebay dadka degan Garoowe dabkii ka qarxay kaalinta shidaalka ee kasoo horjeeda Hotel Tawfiiq. Dabkan oo khasaare weyn geystay kasokow hantidii ballaareed ee uu galaaftay 8 qof ee uu saameeyay oo ahaa gabar iyo 7 rag ah, dhammaantood waa dhinteen. Golaha deegaanka guud ahaan iyo maamulka degmada Garoowe waxay go'aansadeen in Garoowe dabdamis hesho. Magaalada bulshada baaxaddaas leh ay ku nooshahayna suuragal aysan ahayn inay sii ahaato magaalo aan dabdamis lahayn. Wareysi aan bixiyey dhacdadaas kadib waxaan qiray inaysan Garoowe lahayn dabdamis, balse aan rajo weyn ka qabno inay dhowaan dabdamis hesho. Waxaan shirar kula yeelanay maamulka iyo waxaan juhdi badan gelinay sidii Garoowe ku heli lahayd dabdamis. Waxaana samaynay xiriiro iyo abaabul dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah. Waxaan shirar kula yeelanay maamulka iyo mulkiilayaasha shirkadda Golis magaalooyinka Garoowe, Boosaaso iyo Dubai. Waxaana shirarkaas xiriirka ah ka dhashay in Golis naga aqbashay codsiga ahaa inay noo iibiso dabdamis. Shirkadda Golis hantideedu waa mid dadka reer Puntland leeyihiin, waxqabadkaanina waa mid aysan ilaawi doonin shacabka magaalada madaxda Puntland ku dhaqan. Lacagta Golis oo bixinteeda ay shirkadda Golis iyo degmada Garoowe iska kaashan doonaan, waxaan magaalada Dubai kaga soo iibinay 3 dabdamis iyo gaari booyad ah oo biyaha u qaada. Dhanka kale, 20 ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garoowe ayaa maanta furitaanka kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Garoowe waxa ay kaga dhawaaqeen mooshin ka dhana gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garoowe. Xildhibaanadan ayaa gudoomiyaha waxa ay ku eedeeyeen xilgudasho la'aan. Maanta halkan waxaan ku soo jeedinaynaa ujeeddo soo jeedin mooshin xilka qaadis ah gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Garoowe ahna duqa caasimadda ee degmada, iyadoo aanu raacinay annagoo cuskanay qodobka number 7 ee dastuurka Puntland 125-aad xeer hoosaadkayaga golaha deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdullaahi Timo Cadde ayaa sheegay in xildhibaanada golaha deegaanka ay xaq u leeyihiin inay mooshin ka keenaan gudoomiyaha degmada, hase yeeshee ay lagama maarmaan tahay inay ilaaliyaan xasiloonida xildhibaanada iyo deganaanshaha deegaanka iyo guud ahaanba Puntland. Wixii idinka khaldan dee procedure iyo nidaam baad leedihiin u raaca, wixiina hoos u dhammaysta. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa leeyahay golaha deegaanku wuxuu leeyahay xeer hoosaad iyo loo number 7 ku dhaqma labada. Wixii ka baxsan cidina idinka yiri mayso. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.